كان سوو نيميت برنامج لوغو تلغالي دالنيارادا او لوغو قبن دونا مينيسوتا غالا هان غالا نيابولس ديبن دونا مالينكا لغا مالينتا اي تاي جمعادا لغا بلاو انت انت انا قلبل مركو هورا ان عبد السلام وديو عبد السلام او كو سولاوني عبد القادر كور مريا ماركا عبد القادر بل نو شيغ وا ما حي وجددا اما هدفك كدنبيا شركه دالنيارادا اسوبي مالس أرتا سمتر آدي آد با أقوم حسن تاي سيدا شرفت له يو قيمة له آد نو نو عزم تي كيفاي راديو ستيشن ايوان كساند كان وحو كساب سنان دونا هيرشو اي هرمر او آن كارجين اينو إن اي سببتو هرسو عشو وحانو كود يدي قلن اينا دمان بلشد الصوماليه إن اي كسو قيب قلان قاسة دلنت الصوماليه وحانو اسحل سارني إن آنو انا dadka aan invite gareenay ama yimaan imaanay meeshan waxa weeye dhalinyaro wax cusub sameeyay dhalinyaro meel fiican noloshooda ka maraya dhalinyaro yaani si fiican wax hadli kara oo dadka moorbeed gareen kara ama kicin kara yaani intaas oo dhalinyaro ha in baasho imaanay qof walba wuxuu ka sheekeynaya wixii uu isleeyay inuu ku soo kordhiyo umada Soomaaliyeed yaa loo sameeynaa dhalinyaradi marka waxaan ugu duwanahay shirarka kale oo hore loo sameeyay ama la sameeyay doon waxa weey in dadkii waayeelka ahaa waxaan niri fariista dhalinyaradii marka hadda dhageysta waxa ay rabaan inay idin ka sheegan ama ay idin sheegan arintu saas weey waaw ka fahmay Cabdi Salaam bal in yar aan jaleecdo dhanka iyo wiwal isna oo kamid aruntii dadka aad oo dhalinyarada meel digan qayb weyna ka qaata hirgelinta iyo qoraalka bogga bartamaha wiilwa magaaladan waxa lagu qabanayaa shirka qayb weyn baan ku leedahay sida ay muuqato ama aan dareemay ma isleedahay dadka dhalinyarada soo timaada waxa ay soo jeediyaan qayb weyn bay ka qaadantaa ama waxbay ku deeqi doontaa oo kun bulshada ama ama wey qof weyn ama qof yaraado isaameyn doontaa waxa ka tarka taabi qoroota samataraad maasan tahay in horta intaanan u gelin waxay ka bedelayso bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan sheego sida Cabdi Salaam u sheegay sanadkan anagu fikraddii aan baan leenahay maahay in qabanqaabada iyo hawsha iyo dadka ka hadlaya anagu wixii promotion iyo wixii qalab loo baahan yahay meesha lagu qaban lahaa iyo waxaasun baan wadnaay fikradda waxa wada dhalinyaro waxaana ka mid ah Cabdi Qaadir Caawid la jooga Cabdi Qaadir Saalax iyo laba gabdhood oo yar oo intii sanadkan ka graduateeday high schoolka markaan lay aad miyasidka ma wado laakiin macnihii wada ay leeyihiin iyo darajada ay hadda marayaan iyo meesha ay ku sii socdaan baan rabaa inaan sheego miyasid ma aha waa su'aashu soo xogtay ahayd runta ahayd maayo gabdhihii hase yeeshee hadaaba ka jawaabto wado marka ay caawa xoogaa ka xishoodan ragga ku baahan meesha marka ay Leila in Saalax iyo Xaliima Aadan aad iyo aad aan ugu mahadcelinay Cabdi Qaadir oo shaqo fiican ka qabtay talabaad maxay dadku kaga helayaan oo halka ka faa'iideysanayaan waxaan waayay in marka kulan la isugu yimaado horta waa inuu noqdo wax laga faa'iido meeshii iska hadalma in kan wuxuu kaga duwan yahay kulamada kale waxaanu keenaynaa sida Cabdi Salaam sheegay dad dhalinyaro ah oo kiciya dhalinyarada ama modified kareeya hadda sidoo oo dad lagu hiiran karo intan kale waxaan samaynaynaa wada hadal aanu rabno inay dadka kasoo qayb galay ay ka qayb qaataan oo dhibaatooyinka dhalinyarada haysta ku saabsan marka maalinta hore waxa laga hadlayaa ay dhibaatooyinka dhalinyarada haysta gruubba loo kala qaybinaa dadka gruubadaasa waxa laga hadlayaa dhibaatooyinka dhalinyarada haysta maalinta labaadna waxa laga hadlayaa speakeradii waa ku jiraan speakerro iyo entertainment iyo discussion wada socdo waa madadaalo iyo wada hadal iyo dad qudbada ka jeedinaya oo kulli wada socda marka taasu kaga duwan yahay kuwa hore tan kale cid organization anagu organization ma nihin Cabdi Salaam taa idin meshayn laakiin anagu organization ma nihin oo lacag ku raasanaya saxaafad cusub baa nahay
وحنا نجعله سنعي صحافات بسيدة فريو حيوة جرتي إنا نكبت دلو كوة صوص عدانا يكبت دلان واح أو قبطان كل مور دلان يرادا أو برمود قريان قفكي دلان يرادا أو كان بريتو وحنا قندونا أو إياغا نقضى بكوس كوما وين وقر راح سير جوكتو واسيس عدانا مركا كوة لغو دايدو إنا نبلونا وأباب الكود واه قرتويلو الآد باو معسان تاي بل أنكو صور نقضى عبدالغادر بان فيلي عينو كجواب كرسو أشعو عبدالغادر حانو شكتا ما المه iyo goobta lagu qabanay bal iyo saacadaha hadda tusheen telefoonada laga soo wacayo waxaan soo martay markii soo urindoon waxa lagu qaban doonaa ina University of Minnesota ee maamaha la qaban doonaa waxa weeyaan 3 days Friday Saturday Sunday oo bilaabanayo 24ka 25 and 26ka okay and hello bilaabanayo waxa weeyaan 3 p.m. saddexda galabnimo saddexda galabnimo ilaa 7:30 أو مالك سبت يعني سأحبه مال أنت جمعها يسبت لي أحبه. لا أحبه أي صعني أوكي وايد كتير أبغى ما سنتهي